مرايكن كيا سر رسمي وشاعية إن الدياريين لعجية يكون بحيل عين دور شدة صومالية سدوا كلام مرايكن كيا شجع إن أي قصب تها إن ما أتكسنة كان إيه بلا وسنة كلابكون لبات ولا بكون كوي لاتن صومالية كذا دور شد محمد بوطني يا إيجي دولة مرايكن كيا شاعك قادة العقد هي كنت هجير سدور شوين كصومالية إيه كذا عيد دبي خذ سنة كان إلى يهرانت سنة كذا سفير مريكان كاي سوماليا دونالد ياماموتو او شالا شجرايت او دنكا موقالكا انترنت كا او قبتي صحفيينتا مقدشو ايا شيغي ان قب ان قبسو ميدا دورشوينكا سوماليا او دياريان 6 مليون دولار واحنا هنا العق ان كو عاوينو دورشدا تاسي او دن قياستي 6 مليون او دولار او 4 مليون او كاميدا ان حدا غانت كو هينو ايو ياماموتو يموت ayaa sidoo kale sheegay in doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda taasina ay kala hadleen madaxweynaha iyo gudiga qaran ee doorashooyinka doorashada soo socota muhiimada waa qabashada doorashada waqtigeeda waa inaan aamintaan tani waa mid aan kala hadlay madaxweynaha farmaajo ra'iisul wasaaraha gudoomiye xaliime yare iyo beesha caalamka muhiimada ugu weyn waa qabashada doorashada waqtigeeda ayuu yiri danjiraha mareykanka ee Soomaaliya waxuu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ah in la qabto doorasho dadka ay ku codeynayaan iyo in laga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan waxaan doonaynaa in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan markaasi wax waliba oo aad rabtiin waa in ka taageereena boqolkiiba boqol sababtoo ah waa doorashadiina sidaas darteedna waxaan bixinaynaa talada ugu fiican ayuu yiri Moto hadalka ee Moto ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dawladda federaalka ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo iyagoo oo ku cudurdaaranaya cudurka coronavirus oo maasta bawtaan markana hiiraan ayaan eegina oo xaafado kamid wax la soo wariinayaa in barakac uu ka soconayo dadku ay ka barakacayaan cabsi ay qabaan in xanuunkan waa cabsi ay ka qabaan wabiga Shabeelle in barakac uu ka geysto halkaasi dhanka kalena ganacsatada iyo waliba dadka ku nool magaalada ayaa ku eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax gacan ka geysan xakamaynta ama in laga gaashaanto sanadkan in wabiga Shabeelle uusan ku fatahin gudaha magaalada ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax gacan ka geysan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda ku soo laabatay magaalada Beledweyne gudoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne Xaaji Ciismaan dhagaxu ayaa sheegay in guddigooda ay bilaabeen biyo xireeno ay u sameynayaan magaalada gaar ahaan meelaha uu ka soo fataho wabiga Shabeelle wax kaalmaha kamaanan helin dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda oo ku aadan inaan iska xirno biyo xireenna sameyno meelaha wabiga ka soo fataho waxaan isticmaalaynaa lacago gaaraya 500 oo dollar lacagahaas uu sheegay in deeq kaga timid Soomaaliland sanadkii hore ay hadda aan u isticmaalayno biyo xireenno ayuu yiri gudoomiyaha asagoo sheegay in dowladda federaalka isku dayeen in arrintan ay kala hadlaan sidii maamulkooda ama guddigoodaba gacan loogu sii lahaa biyo xireenka oo sanad walbaba fatahaadu wabiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne sanadkan loogu baaqsado laakiin waxa uu sheegay dowladda federaalka ilaa hadda aysan ka soo jawaabin qaar ka mid ah ganacsatada iyo waliba xubno kale oo deegaanka isxil qaamay ayaa sameynaya biyo xireeno meelaha wabiga Shabeelle ku soo fataho magaalada Beledweyne kuwaas oo sheegayna inay sii wadi doonaan ilaa inta ay kaga guuleysanayaan in sanadkan wabiga Shabeelle uusan ku soo fatahin magaalada ugu weyno fatahaada biyaha waxay ahayd helikeliyo helikeliyo waxaa shaqadeeda la bilaabay 30 bishii hore ee naga tagtay ilaa bisha aanu maantay 6 ah waxaad moodaa ilaa hal usbuuc lala xarbinayay biyahan magaaladuna way degan tahay alxamdulillaah mahadda ilaah subxaanahu wa ta'aala ayaa iska leh waad arkaysaan halkani waa keli aan hadda bixinay oo biyaha lagu celinayo arkaysaan laakiin waxa ka horeeya magaalada meeshii biyuhu ka soo bixi jireen oo ilaa 3 irdooda waa xiran tahay shala keliya meelo yaryar oo biyo ka baxayaan oo isla xaafadan kelikeliya waxa la dhigay dhowr kun oo jawaan 3 kun oo wax yar dhiman intaas ilaha yaryar ka weyn ilaha waaweyn oo muhiimka waxaan dooranay inaan kanaalkan dhigno kanaalkan oo baaxadiisa hadda dherirkiisa aan ku qiyaasayno inuu ilaa 4 kilomitir meelahaas inuu yahay aan qiyaasayno allahu aclam laakiin qiyaasteenna waa sidaas oo injineeraan ala jooga maanta ilaa isbuucyadan ilaa maalmaha ilaa 10 maalmood la soo dhaafay waxaan ka shaqeynayaa helikeliyo
ما شاء الله وكو قولي سنة حلقة مقالة ولقاقة حجري الحمد لله رب إلهي باكو مهدسن لو ما كالهرين هو يوينكي وحقارتكي dalin yaradi ganacsatadii ganacsatadii intii dhameed loo ma kala harin waxa dhacday waa celinayne meeshii ku haboon in baala ka shaqaysaa baala u direyne meeshii jawaan ku haboon jawaan u direyne waxaan dhigay intaas oo kun oo jawaan intaas oo kun oo jawaan hal meel aan waxaan dhignay 2600 jawaan hal meel aan dhignay meeshii jawaan ku haboon jawaan aan dhignay meeshii baala ku haboon baala aan saarnay meeshii buur ku haboon buur aan dhignay marka waxaan dhaleeynahay aas garabsano dhidhiyo dhabarka goda hadhowraan dhabe dhaqaale sare u dhiga maantana shaqadii ay qabteen ganacsatada oo haajigu ugu horeeyo ayaan hadda joognaa runtii heli kaliyan joognaa magaalada hadii shaqadan is dejin lahayd bacdallah subhanahu wa ta'ala magaalada mar walba laga bixin lahayd ilaahay wuxuu qadaray shaqadii inta laga qabtay iyo hawshii inta laga qabtay in maanta magaalada lagu joogo haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kale waxaa la soo warinayaa xaafada ka mid a magaalada beledweyne ay dadku ay bilaabeen inay iskaga barakacaan magaalada cabsida ku aadan in webiga uu kusoo fataho dadkii ugu badnaa ee ku noolaa magaalada beledweyne ayaa saakin la soo warinayo jimco ah waa maanta jimco ah inay ka barakacayaan gudaha magaalada gaar ahaan xaafada la yidhaahdo taakoy oo dadku ay ka barakacayaan dadka ayaa la sheegay inay aadaya dhanka deegaanka ceel jaale ee duleedka magaaladaasi ay sidii sanadkii hore halkaas oo deegaano ay ka samaysanayaan waxaana jirta cabsi badan uu ku aadan in webigu uu mar kale ku fato magaalada beledweyne inkastoo ganacsato iyo mas-uuliyiin kale isxil qaamina ay sheegayaan in meelaha qaarkood ee biyo xireena ay sameeyeen welow ay sheegeen qaarkood inay ku yar tahay awooddooda dhaqaale ee ku aadan xakamaynta ee ah inay ku guuleystaan biyo xireenka sanad walbase hiiraan ayaa wajahaysa xaalado aada u cakiran marka loo eego fatahada webiga uu ka sameynayo beledweyne laamaha amniga ee dowladda soomaaliyana waxaa la faray in baaritaan rasmi ay ku sameeyeen dadkii ka dambeeyey dilka golahayihii iyo xulka qaranka ee soomaaliya oo xalay lagu dilay magaalada afgooye ee shabeelle hoose ururka al-shabaab ayaana ka hadlay laamaha amniga ee dowladda federaalk ayaa la faray inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaradii ka dambeysay dilka golahayihii xulka qaranka ee soomaaliya cabdiweli colaad qanyare gaatumo kaas oo dabley hubeysan xalay ay ku dileen magaalada beled waa magaalada afgooye ee xarunta waa magaalada afgooye ee gobolka shabeelle hoose marxuumka waxaa lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada afgooye xilli uu ku tukanayo salaada taraawiixda rag baskoolado ku hubeysan ayaa la sheegay inay halkaasi ku toogteen deetan ay baxsadeen gaatamo ayaa ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada afgooye ee shabeelle hoose kahorna waxa uu soo ahaa golahayihii xulka qaranka wararka qaar ayaa sheegaya in xilkan loo magacaabay bartamihii bishii janaayo ee sanadkan waxaana la sheegay in dableydan ay rasaas badan ay la dhaceen ay dileen ibraahim aadan cali najax guddoomiyaha gobolka shabeelle hoose ayaa laamaha amniga faray in ay baaritaan rasmi ay sameeyaan ayna soo qabtaan dadkii ka dambeeyey guddoomiyaha gobolka shabeelle hoose ayaa sheegay inaan la aqbali karin in dabley dil geejto ay baxsato asagoo sheegay in maamulka degmada afgooye iyo weliba saraakiisha booliiskaba loogu fadhiyo warbixino ku saabsan falkaasi dhacay ee dableydii dilka ka dambeysay ururka al-shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda rasmiga al-shabaab bar ay ku warkooda ku faafiyeen internetka ayay ku sheegeen in ayagu ay ka dambeeyeen dilka golahayihii xulka qaranka ee soomaaliya ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay afgooye al-shabaab ayaa sheegay in shaqhsiga ay dileen u ahaa nin u shaqaynaya dowladda federaalka soomaaliya sida ay ku xuseen qoraalka ay ku daabaceen bartooda gaarka qoraalka waxay ku muujiyeen in dilka marxuumka ay geysatay dhalinyaro ka mid a ururka al-shabaab ayna sheegay inuu ahaa nin u shaqaynaya dowladda federaalka soomaaliya sida ay al-shabaab warkooda u dhigeen dhusmareebna halkaas haddii aan eegno waxaa ka soconaya kulamo xal loogu raadinayo dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacaya duleedka magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaal waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedkaasi galmudug ee deegaan doorashaduna ay tahay dhusmareeb iyo saraakiil ciidan oo ka mid a dowladda federaalka ayaa bilaabay kulamo lagu xalinayo colaadda ka jirta deegaano dhaca duleedka magaalada dhusmareeb xildhibaanadan ayaa shalay gelinkii dambe gaara deegaanka qalaanqal la yidhaahdo oo ah deegaan dhaca duleedka magaalada dhusmareeb halkaasi ku dagaalamaya milisha beeleedyo hubeysan sidoo kale saraakiisha ciidanka qalabka sida qaybtooda
كوبي لو تناد يا هلك سجارين سراكيش عيدا كقلب كسداء هلك سجار يا الله شيء جاي إني كلا ده حق قليل ميليشيات كده قال ما يحب جوتشينا لكلا ده دقي وحنا صعنا يا قرش حل وجوجار يد قال هذا سن اللي بنا كم إذا برمان كم عمر كاس قلب مزج سراكيش عيدا كقلب كسداء يان جو الرسمية كوجار إن علاد قصارها سبب تدي مشهد دعوة عيد مركل كوس الله بن دجان كان أطول كيلومترو كده عاصمة دب وحنا صدق كلا الشيء جاي اللي بدر دنا عودياش اللي جوقن إيه إني أقبلان وده هذا الك حلن لوغو غاريو علاد داد وهقاقه WHO نوحاي كدكتي إن حنونك كوفي سغالي طبان أفريكو دنبو ساميوينو كو يالان كرو معقول لايته إن كبادن لبباقولو كنو قفو أفريكا إن حنونكان أي أودينتان وهدي هاي أدوه شكتي إن اللحكمين فافتان كحنونكان هاي أدعا فيما تكدون كي WHO يا ولا عبدا كمو تشيني سحالة دعا فيما دي قارد أفريكا وحين كدبتي تيرا بضان او ان كن قفود او قريون كران حانون كان كوفي سيغالي طبان هاديان لغو قوليسن ان بلشدو اي راعان تلابوين كالوحا كمين اي حانون كان سيدا الشيكتا هاي ادو وحا يسادا لسي ان كدواد باقول كن الاي لو باقول او كن او قفود او ديمن كران حانون كان صفرين كهاديان لراعين هببكا لغو هرتيو كرا لغونا حاكمين كرا حانون كان هوين إذا قسمها كاه هاي أدن أفريكا وقابل سن هاي دعا فيما تكدون كيا قيرتين أفريكا حلقا نسيحو لأسن ولي وفا في الحنونك بالسعي معقولة تاين سراوسي كعال حنونك هدي على الرعين تلابوينك لغو حكمين يوم هاي أدى WHO وحاي سوچي ديني ساتلوينك عافيماد أو أي تاين للراعو سلو قفا قادة حنونك بالسعي إن لو إن لا أديكسدوه وإن دتك قارد أفريقيا ديك ستوه وحيابه بدن ألوغو حكميني حانون كان يشكتين يتعي وح مهيمة هوين إذن WHO وقابل سن أفريقيا وحي واربعين تقول شكتي إن لو باهاية إن دبقال ديرادة لغو سمية باريتان كوفي سغالي طبن سيدو كلنا دتك قابا حانون كان لكارانتيلو ألوغا دحسار برشدة سي او يرا توقع ترتا حانون كان وكو سميين كرا أما وكو يالان كرابا gudahan qaarada afrika laakiin walaaca hay'ada muujisa ayaa ah in xanuunkan ay suurtagal tahay in Soomaaliya dhanba waa dalalka afrika oo dhan oo hadda wali si xuul ah usan ugu faafin in uu ku sii faafo warbixintan ugu dambeysana ee walaaca laga qabo xanuunka covid-19 mareekanka ayaa sii kordhay madaxweynaha wadanka mareekanka waxa uu sheegay in duulaanka coronavirus ee wadankiisa uu walwal badan ka muujinayo saameyn xoogan ku yeesho qudhiisa warbaahinta Mareykanka ayaa durba taabineysa inuu jiro walaac laga qabo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaana jira shaki laga qabo ah inuu haleelay xanuunka saf Mareykanka ee COVID-19 madaxweyne Donald Trump yana la soo warinayaa in xanuunkan uu la xanuunsanayo 27 laga waayay saaxadda warbaahinta oo sidoo kale jooga oo kaga soo muuqan jiray sida ay soo tabineen warbaahinta ay waliba xila lagu kalsoonaan karo Mareykanka ku sugan ayaa la soo wariyay in madaxweyne Donald Trump lagu waayay xafiiskiisa shaqada wararka la helay ayaa sheegay in Trump uu ka carooday maada waa Trump ayaa la sheegay in labadii isbuuc ee ugu dambeeyay lagu waayay xafiiska shaqada taasina dadka qarkood ee warbaahinta Mareykanka ay soo xiganayeen ay ku sheegayaan in hoggaamiyaha Mareykanka Trump lagu shakiyay xanuunka COVID-19 telefishinka CNN oo warbixintan baahiyay ayaa sidoo kale sheegay in ku xigeenka xogayaha warfaafinta aqalka cad ee Mareykanka qudhiisu xogtan u la wadaagay saxaafadda Mareykanka walaaca laga qabo badqabka caafimaadka madaxweyne wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u liidata maadaama shaqadii lagu waayay tijaabooyin badan la sameeyay Trump iyo waliba ku xigeenadiisa ayaa la sheegay in lagu waayay xanuunka baaritaan lagu sameeyay 14 maalmood oo waa 14 maalmood waqti laga joogo sida warbixinta laga soo xogtaa Mobile TV-ga